السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حياتها شرفت عليه ملك السؤال جبتان آدمان إذن سلامينا إن وحان دونيا مانتا إنن إذن لو داقو إن مقال مركي آد عرقتو مروغة دي سي وطو إن كلي ودريمي كرتا هدي قف عاثمات كبا آدم هين إن وليغا إيسان كووصو بعين أما آدم أركين أما آدم كوريونين إن حاس كادا ودونك آدو جعشاي إن إياد أو سارن سالبا وقلين كجرتو إن آد kaga tagto waliba aad ku dul furto marka meesha ay laba dhaabac aba taqana yaalo dhaawici marka hore qaliinka ay u gashay iyo dhaawac ka sii daran dhaawac jirka waxa ka daran adduunka dhaawac qofka qalbiga ka gaara marka maanta waxaan idin wado aan idin wadaagay waxa weeye waa gabar yar oo ku nool caasimadda Soomaaliya Muqdisho ee intaasi oo dhaawac kala kulantay xilligi ay baxayeen ee qoladii Tigray ahayd ee hadda ma taqana xasuuqa baan loo geysanayo ilaahay u siyaadiyo iyaga dhib way geysteen marka gabadha dhaawac ay ma taqaan kala kulantay xilliga Itoobiyaanka dhaawac markii kala kulantay isbitaalka ay u gashay oo qaliinka lagu sameeyay yaa waxa dhacay in haajigi ama ninkii ay wada joogeen oo halkii uu ku dalaaqay waxaad garan kartaa qof kasta oo maskax lana uu dareemi karaa qofka markii dhaawac uu yahay dhaawac jir uu soo gaaray hadii loogu daro dhaawac kale ee mataqana maskaxiyan ah in qofku wax suurtagal ah in uu waasho in uu mataqana wax kale isku furo waxyaalo badan wili wixii way kala duwan yihiin haddana xaajadaada xaaskada xaash ku ah in dhibaato inta la eg in aad u geysato wax mataqana aad loogu xumaado way inkastoo ka xumahay oo mataqana ninkii arintan sameeyay aanan wili aanan helin wax xirin aan la sameynin aanan doonayno insha Allah in asiga laftiisa aan la xirino weydiino wax ku kalifay in maskaxiyan in uu fiyo yahay iyo in kale hadaba dhaawaca gabadhaasi soo gaaray mataqanay ahaa marka hore dhaawaci ay u geysteen gumeystihii ingiriis maxaa ahaa Itoobiyaanka waxaa ka sii daran midka saygeeda u geystay maskaxiyan dumarka sidoodaba weyna dhaleen weyna la dhasheen weyna dhaxeen waxaa mataqana markaas loo baahan yahay in la kalkooliyo in mataqana la dhowro in dhaawaca laga ilaaliyo laakiin ma ahan in adiga aad u horseedo dhaawac adiga dadkaa dugsanaysay adiga mataqana kaaga soo tagtay reerkooda in adigii mataqana ay ka filanaysay wanaaga iyo mataqana wax walba adiga ay ku huraysay in maanta aad dhaawac nafsi ah aad u geysato wax aad loogu xumaado weeye dadka Soomaaliyeedna aad u dhaleecaynayaan haddaba meesha waxaa ku jira marka halkani waxa aynu ka sheegaynaa in ragga laftoodu mataqana aynan wada sinneen bilaadanka sidiisaba ma wada sinna waa mataqana waa kala duwan yihiin marka waxaa dhici karta qofka asaga ah inuu yahay maangaab inuu yahay mataqana laga rooni iyo wax lamid ah marka waxaada dumarka inta badani ay ragga ay ku dhaleecaynayaan inay yiraahdaan raggii baa mataqana dhibka noo geysanayo kufsi baa dhacayo oo mataqana lula kacaya hableheeni waxaa la hayaa rag baa kufsaday yes rag wuu kufsaday laakiin rag oo dhan ma aha ragga ma wada sinna rag xun iyo in fiicanba way iskugu jiraan sida dumarkaba kuwa fiican iyo kuwa xun ay iskugu jiraan bilaadanka iyo iskugu jiraan intaba marka arrinta iyada ah haddaan nahay ragga Soomaaliyeed waan dhaleecaynaynaa waana ka hor imaanaynaa midda kale ee meesha ku jirta ayaa iyadana mataqana waxa ay tahay in gabadha iyada ah maanta ay u baahan tahay cawnaad iyo garab istaag maxaa yeelay dhibaatada jirka iyo maskaxiyan intaba soo gaartay waxa u sii dheer haddana duruufta kaliya mataqana ku xeeran ee mataqana ay la nooshay ilaa dadkii xataa ay la nooleed bulshadii ay mataqana magac ay u bixiyeen ereyga mataqana jeesta iyo mataqana jeeri iyo wixii la mid ah marka jeeskan iyo jeerinimadan qofkan kuma u dhalanin wax mataqana ilaahay u sababay uuna qornaab u ahaa ku dhacay marka waxaa laga doonayaa ummadeena Soomaaliyeed meel kastoo joogno in gabadhaas yarta ah ee Soomaaliyeed ee hooyada ah in inaga mataqana aan garab istaagno aana caawino qof kasta iyo wixii uu awoodo uu ku taro bal ka soo qaad tusaale ahaan hadda anaga jalalka anaga hadda mataqana idinkala hadlayno ilaa 10,000 oo qof ka badan baa mataqana ayaa ku xiran haddii hal qof kasta oo naga mid ah $10 ama $5 uu gabadha mataqana u diro way kaafinaysaa nolosheeda qaliinka mataqana xataa dhakhaatiirtu waxay sheegeen in muxuu ahaa lugahan iyaga ah qaliin haddii lagu sameeyo mataqana caadi ay noqonayaan laakiin waa haddii ay hesho maaha dalka dibadiisa loo qaada qaliin caalami ah hesho in ay dib ay lugaheeda si fiican u soconaysa hadda way socotaa laakiin wax yar baa jira inta aydana mataqana way kasoo kabanaysaa kolay
midka kale ee mataqana asagana ah qalbiga kasoo gaaray ee qalbiga jabkana waxa rajaynaynaa hadii mataqana iyada ay hesho in hanti ku filan in ay helayso say wanaagsan oo mataqana si fiican mataqan u daryeelo ee qalbiga jabkana ilaahay mataqana uu dhici karto in uu noqdo mataqana mid dhaawac ah ka dhayo oo dib ugu soo noqdo iyada mataqana ayaa suurtagal ah waana u rajaynaynaa insha Allah marka waxaan rabnaa in gabadha ayada aan garab istaagno Soomaalinimo aan tusno aantu sno raga Soomaali in mataqana inay wada sineen oo dadka qaar iyo xunjiin qaarna ay fiican yihiin gabadha ayda maanta aan garab istaagno aan caawino sidii aan u caawinay odagii aad ogeydeen isagaashan isaashan jirka ha ee mataqana ari raaciye halka ma sidaas oo kale mataqana aan ka baahinay ka sheegnay in si fiican baan mataqana loo caawiyay asaga iyo zawjadiisa intaba nool wanaagsan oo aad raaxo ah mataqii ku nool yihiin marka hadii dadka Soomaali isgarab qabtaan wax badan ayaa u qabsoomayo shay wax yar oo adiga waxa aan ka dhimeynin yaa qofkaas asaga ah waxa u tareysa wax aad u weyn oo aan maqaan aan soo koobi karin aad u farxad gelinayo marka intaas aan ku soo koobay barnaamijkan asaga ah ee inankan aan kaga hadleynay ee gabadha Soomaaliyeed mataqanay sida u xumeeyay intan barnaamijkan mid la mid ah kulmayno saasina gal